munaasabadan oo ahayd mid isugu jirtay mahadcelin iyo dhiirigelin loo sameynayo macalimiinta, warbaahinta, hay-adda BDRC iyo cid walba oo ka qayb qaatay cashar bixintii habka onlineka ah lagu siinayo ardada dugsiyada Puntland, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, agaasimaha TV-ga iyo raadiyaha dowladda, mas-uuliyiinta warbaahinta madaxa bannaan ee qaybta ka ahaa baahinta casharada, mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda BDRC. munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa shahaado sharafooyin lagu gudoonsiiyey cid kasta oo ka qayb qaatay hirgelinta barnaamijka habka onlineka casharadooda lagu gudbinayay ardada fasalka 8-aad ee dugsiyada dhexe iyo fasalka 20-aad ee dugsiyada sare, kuwaasi oo dhowaan u fariisan doona imtixaanka shahaadiga ah. agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Maxamed Cali Faarax, agaasimaha hay-adda cilmi baarista Puntland ee BDRC Cali Faarax ayaa sheegay in si habsami leh u soo gabagabowday shaqada wejiga koowaad ee casharada ardada habka onlineka ugu bixinayeen. Guud ahaan marka wuxuu ahaa barnaamij guuleystay oo lagu wada fahmay annaga oo aan tabar badan weyn u hayna, aanu isku daynay rayadii maalintaas, aanu islahaynu barnaamijkan ma soconaya mise ma soconayo, se u hirgelinaysaana ay noqotay wax dhaba. maantana 1,210 cashar oo isugu jira grade 8 iyo grade 12 ama 8-aad iyo 12-aad maanta imtixaanka gelayay ay duuban tahay. marka ilaahay idinkii mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inaanu shaqaa iyo kaal noocaas oo kaleeta ah oo aanu kuwii horeto aan ku guuleysanayna waa jiraan wasaaradda waxbarashada iyo BDRC ay wadajir ay u qabteen. hadda kuwa mustaqbalkana insha allah waxaan rajaynaynaa inuu saas oo kaleeto aanu wada shaqayno. aad iyo aad ayaan runtii anagu aan ugu qanacsannahay wax soo saarka ka soo baxay iyo waxtarka weyn oo u leeyahay guud ahaan Soomaaliya. qaar ka mid ah macalimiintii bixinaya casharada habka onlineka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda maalgelinaysay barnaamijkan ayaa dhankooda ka hadlay faa'iidada arrintani u lahayd waxbarashada ardayda iyo dowladdaba, waxayna sheegeen inay dadaal ku bixiyeen sidii aysan ardadu hakad ugu geli lahayn casharadii ay qaadanayeen kadib saameyntii cudurka COVID-19. waxaan hadaan nahay macalimiinta Puntland, waxaan aada ugu mahadcelinaynaa wasaaradda waxbarashada Puntland oo si hagarli ah oo sharaf iyo karaamo ay ku jirto u suurta geliyey programkii ahaa e-learning programka ama fogaan aragga, kaasoo ka faa'iideysteen xaqiiqdii arday tiradoodu aad u badan tahay. innagu optionkeennu marka hore waxaa laga yaabaa inuu ahaa inaan ardaydeenna aan u faa'iideyno, laakiin waxaa jiray arday kale oo Soomaaliya qaybo kale jooga xataa oo annagii macalimiintii dib noola soo xiriiray oo programka aad uga faa'iiday. waxaan rabnaa wasaaradda inaan ka sii caawino sida mataqaana loo dhamaystir lahaa barnaamijkan. waxaan la socdaa in barnaamijka hadda la duubay uu yahay fasalka 20-aad ee secondary-ga iyo fasalka 8-aad ee primary-ga. marka waxaan rabnaa inaan hubsano ilaa dhammaadka in la wado oo la duubo. runtii arrintan dhibaato ahayd, laakiin cashar baan ka barannay. casharka aan ka barannay waxaa ugu weynaa runtii markii dhalinyaradu ay gooyaan ama duruuf ay ku timaado arday uu iskuulka ka maqnaado, ma lahayn system uu ku tixraaca casharadii dhaafay. laakiin hadda iyadoo COVID-ka ay keentay, wuxuu heli doonaa mataqaanaa siyaabo hadday wax dhaafeen asagoo macalin mataqaanaa aan aadeen uu si online wixii u tixraaca casharadii usoo degsado u daawado. wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa sheegay in casharada habka onlineka u baxayeen ay xataa ka faa'iideysteen dad fara badan oo aan ahayn ardadii lagu talagalay inay ka faa'iideystaan. marka barnaamijkan kan waasaynu u bilownay waa soconayaa saanu ugu dhiiranay oo macalimiintu ugu dhiiratay, howlwadanada wasaaraddu ay ugu dhiiratay oo meeryuhu ugu dhiiraday, ayaynu kaga dhabaynaynaa inta inoo hadhayna inaanu dhammaystirno, waana dhammaystiraynaa. waxaan rabnaa marka manhajkeenna oo dhan markaynu saa u duubno inuu halkaa wada galo oo keliya aanu noqon xataa maqalka iyo muuqaalka, laakiin casharkii macalinku uu soo diyaariyay laftarkiisii baa la gelin doonaa insha allah. jamaakaad uqaadi jaamac warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.